aqaanaa fursad la dhigay beelo walaalaha oo badan ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta waan lagu xalinayay arrinta uu ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waamata ayaa waxaa ka cabsaday mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya qaarkood ka tirsan, halka kuwa kale ay xilal hore ugu soo qabteen ka-codsiga dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa qayb ka ahaa jeneraal Maxamed Yuusuf Siyaadi Dacda iyo sidoo kale jeneraal Mahdi Aadan iyo jeneraal Waafle, iyadoo sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiintii markaa arrinta xiriiraysay ee maamulka degmada Kaxda, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil. Degmada waxaana tala iyo gacanba ku siiyey jeneraalada kala ah jeneraal Sheekh Yuusuf Indha Cadde iyo jeneraal aadan jeneraal Aadan iyo jeneraal Mahdi. Saraakiil badan oo kale ayaa degmada gacan ku siiyey inay gogoshaasi ay qabsoonto. Ilaahay iyo danaanada ayaa ku mahadsan in runtii xoogaa shaqaaqaa oo ayaan hore dhacday iyo markii horena jeneraalmada ku soo baxeen madaxaydii hore ugu guuleysteen inay ciidankii iyo maaragtay dadkii mashaakil meesha ka jiray ay xaliyaan, maantana inay ummaddii Soomaaliyeed isu keenaan ay xogtoodii ogaadaan ayay maanta gogosha ku saabsanayd. Xogtii waa ogaadeen, waana maartay ummaddii waa isu timid, isfaham qiimo badanna uga soo baxay meeshaas. Xaaladiina si nabadgelya ayay ku soo dhowaatay oo ku soo dhammaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa jeneraalmada iyo dhammaan in allaale intii gacan ka geysatay barnaamijkaas isaga ah inay maaragtay nabad iyo wanaag ay ku soo dabaalanto. Runtii waxaanan u rajaynaynaa inay go-aankaa la qaatay iyo wanaaggaa la qaatay ay si nabadgelya ay kusii shaqeeyaan oo ay ku dhammaato si buuxda. ayaa arrintaasi laysugu afkartay wax allaale wixii tabasho ah in maaragtay lagu daawoogo, ugu dambe oo labaadna saddexaadna laysugu yimaadaa lagu ballamay wixii dhacayna si maaragtay boobtoodii iyo daawadoodii loosoo dhammaystiro ilaahay iyo jeneraalmada ku mahadsan. Anagu haddee degmadana mana degin, raggeena jeneraalmadaah, laakiin waxaana keenay codsi degmada iyo looga yimid deegaanka kale arrin meesha ka dhacday oo gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada taliyaha qaybta sugidda gobolka aduu sagaal xubnood oo heer gobol ah iyo heer qarana inay yimaadeen runtii amarkiis anaga iska cadlismay. Markaas runtii annaga nagu qayshadeen ayladiyan hunnin intaas gudubin joogayna hadda mareen in maaragtay ay gebangeba tahay guddoomiyahan oo mahadcelinaynaa. Soo baxnay sarreeyaal ahaan saddex sarreeyo oo meesha fadhida Aadan iyo jeneraal Yuusuf iyo aniga oo jeneraal Mahdi ah. Runtii dad badan oo kale ayaa saraakiil oo maaragtay muxuu ahaa dad kale ayaana saraakiil maaragtay deegaanka ahna way joogaan oo aada uga qayb qaatay huruftan yaree meesha ka dhacday. Runtiina labada xoogaa maaragtay kala tabanaysay si sharaf ah ay wada hadleen, si sharaf ay ku dhammaateen arrintii. Aada baana labada beeloodba uga mahadcelinaynaa sharafta wanaagsan ay ku dhammaatay. Si kastaba kulanka ayaa markii dambe waxaa laysku adkartay in dib layso soo laabto, inkastoo intiisa badan uu ku dhammaaday is afgarad labada dhinac. Ibraahim Shaah Xuseen Sheekeeye, Star TV.